saraakiisha militariga Turkiga ayaa sheegay in ciidamadooda ay u diyaar yihiin inay bilaabaan hawlgalka muddada la qorsheeyay ee ka dhanka ciidamada Kurdishka ee gudaha dalka Syria. Ciidamadani oo Ankara ay ku sheegtay inay yihiin argagixisa ay reer galbeedku u arkaan saaxiib muhiim ah oo dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada ee Daesh. Ciidamadeena guuleystayaasha waxay diyaar u yihiin hawlgalka aagga amniga. Waxaa sidaasi barta Twitter-ka soo dhigay ciidamada Turkiga oo ballan qaaday dagaalka dhana waxa ay ugu yeeraan argagixisa Kurdishka iyo Daesh. Dhinaca kale, agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxweyne Erdogan, Fahrettin Altun, ayaa faallo ku qoray wargeyska Washington Post ku sheegay in ciidamada Turkiga ay weheliyaan ciidamada xoreynta Syria ay dhawaan ka gudbi doonaan xuduudka Syria. Altun ayaa ugu baaqay bulshada caalamka inay taageeraan dadaalada dib u dhiska iyo xasilinta Turkiga. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudud, wararka Star TV.